marka hore waxaan abriyeynayaa hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqogelinta oo hawshan inoo soo maamulay soo agaasimay oo hawl qaran ku bahayeen. Halkan ujeeddada aynu ka lenahay tirintan iyo hubintan shaqaalo waxa weeye, waxaan doonaynaa inaynu dadka ku abuurno qaran ahaan iyo shaqaalahaba kalsoone ah inay u socdaan wax walba si hufan oon musuq lahayn. Waxayna tahay dowladda waxay ku dhisantahay waa aaminaadda dadka. Waxaa laynaga rabaa haddii dowladdu leeyahay iyaga shaqaalaha inay dadku ku qancaan inaynu uga adeegayno si daacad oo aan lahayn musuq ama aana tirsanayn qofku cadaalad darro lagu dulmaayo awoodda dowladda. Waxayna tahay waxaanu ka cabanaa dowladda ahaan iyo dal ahaanba shaqala ahaan iyo dhaqaalahu. Waxayna tahay haddii ay dadka shicibka ah ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haystana caadigiiba uu aaminsan yahay cashuurta uu bixiya, hadduu yahay taatir lacag badan laga qaado iyo islaanta tabaanada warata ee waratada maalintii wax laga qaada iyo qofka shaqaalaha ee mushaareer qaata wax laga jara, haddii ay aaminsan yihiin oo dowladdu ay si cad u soo dhigto lacagtaa ay ka qaaday in halkii loogu talagala ay ku dhacayso, inaynu wax badan dhibaatooyinka ka bixino oonu isku filaasho ku dhowaanayno oonu baro badan ka baxayno. Marka xukuumad ahaan waxa laga rabaa inaynu taahir gelino si taaloo hadina waxaanu ka bilownay inaynu shaqaalaha dowladda ogaan. Waxaa soo noqnoqotay in dowladdu ay mushahar badan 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 bixiso. Waxaa soo noqnoqotay in mushaharkaasi inta badan in badanoo ka mid a dad aan shaqayni qaataan ama qof aan jirinba waynu hubanaynaa. Waxaa loo tirinayaa in la ogaado yaa shaqeeyey, muxuu xaq leeyahay inuu shaqeeyey. Midna waa ognahayo dadka mushaharka la siiyaa weyihi kuma filla, taasina waxay keentaa niyad jabka iyo musuq. Si taa looga baxo waxaynu ogaan tiradeena u baahannahay maqa. Waxaynu dowtana ku dadaalay wixii laynoo dhiibay qaranka cashuur ahaan lagu soo weyaanaa inuu si fiican halkiisiya oo musuq lahayn qaba. Waxaynu ku daray shaqada in loo sinaado oo qofku kusoo galo tacliintiisa iyo aqoontiisa. Intaas waa hingsigeenna, laakiin hawl badan oo muhaarira kaa jira waynu baahna. Maantana waa bilow shaqaalaha lama eryaayo, shaqaalaha lama riixriixayo. Waxaynu hubsannaa imisa inoo shaqeeya imisa naga dhigo qodob karaa markaa isna inuu yeelo shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu noqonayaa shaqadu qofku daabuu kusoo galaa daana inuu kaga baxa si dadkii kale da-da yara usoo gala shaqada. Si aynu taa u helno waa inaynu raacinaa hawshan qorshihii dadka gaboobay xuquuqooda lagu sin lahaa. Qofka afartan konta sane soo shaqeeyey waa inuu basha hela hala yaraadee oo uu ka baxa meesha kii ka yaraa uu soo baxaya. Hawlaha maanta aynu bilaabnaa waa kuwaasi ka kooban yihiin. Waynu wada guntarinaa, allana waa u baryaynaa. Dadka xilku saaran yahay gudda shaqaalaha iyo shaqgelinta waxaa laga rabaa cadaalada ugu badana shaqada. Inaga ku daba joogaynaa, shicibkuna waa nagu eegayaa. Waxaynu ku dadaalay inay noqoto sida ugu cadaalad badan bini-aadam weyn hadoo kale libala gaafuu ino doonaaye aynu hawshaa ku dadaalno. Taasaa loo bilaabay oo u mahadnaqay wasaaradda iyo hay-adaba. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.